وركل ما نه وحا ليري حرني مدان حسينون هدير وحا فلادينينو خيرد يو حسكبا كوما اي منحوره اي جيفه حرب اي حجا لو يوم بداي سدا حقيقده اي حنجر اي حندا لو هرو لو حكار مدي حباله درتد او جيران حوغاق ان تبي گوميسغي حنوجي هدو دلي حنا قودا قواريد كسي حنو هدي حرم هيستاني حس جوغا حساب شو دنگود خيريو قره رونتا اول حرار با ليري كاذب حاجده دليار حكايه سؤال ان كسو خيره مدل kala xaniban baan xasuus ugu xadreyna amartiin xabaalaha meed kana ka kicin inta ay dad qalatadu dalka dhinac ka joogan guul loo dabaaldego walle weyla deelqaab abdullahi waxaan maqli jiray dharaar guureed buugin lagu dhigo la iska dhaafana dadkii dhaqala ma dhamaystirin xariig dheeliga jeer ka dhicin kara wah war horinimada iyo inay gobanimada ilaahay niin gadeegi muru ingiriideena awawa habenki guushe gobanimadu dhalato rabbi no girgare galad weeye kuma hadnaqa warmadayo guushu iska ma aysan dhalane dhig ba u daato dad ba ilka lo dhigay waxay ugu dhintaan iyo waxay dhamaac u jiiraan ba waxay dhaar maraan iyo waxay dhidid u seenshaan ba dhargi maanimo wixii dhibe waxay u dhuubtaan ba dafaruur iyo dhaameel waxay dhaaf ka dhigayaan ba dhun oon ku dhaawacay waxay dharab ku qooyaan ba dhigtaar la fiiqiyo waxay dhidi baqaataan ba waxay dhaaya dhunkaal falaar ugu dhadoobaan ba iska dhiciya gaal dhoray duri qaatiye anakana dhigiyo kala nala ka dhowraahe ka dhidhiyo dhibaato haday dhabaha noo taal ma loo dhasha watani ma sawala iska dhigi kara watani wa loo dhasha isdeema laysa dhigi kara watani warrimayo ku soo dhawaada qaybta qalalaasaha caalamka ee kalamaan riix hal si aad ula socoto dagaalka ruushka iyo ukrain riix laba si aad ula socoto astaamaha ay wadaagaan qawaarijta iyo calooshada shaqeystayaasha riix saddex si aad u ogaato tirada gantaalada nuclear ee caalamka yaala riix afar si aad u dareentid fudaydka kooriyada waqooyi ee nuclearka ay diyaarsadeen riix shan si aad u dhugato dagaalka hoose ee mareykanka uu ka wado caalamka riix lix si aad garowayo goojada xuquuq uga hesho riix toddoba si aad dagaalka suudaan ula socotid riix sideed si aad macwiisleyda soomaaliya ugu biirtid riix sagaal si aad cabsi u dareentid ama riix eber si aad naftaada u badbaadisid abduquso adiba filin horor ah oo absoobsay kaartidiis nin dajidaysay walkoonagadeen war hororku adduunku ka jiraayay nin galtaal ku ag dhacay oo ka qaxay dagaalka Ukraine iyo Ruushka ayaa markii laga diwaan gelinayo wadankii uu qaxay waxaa la weydiyay xilliga uu dhashay kadibna wuxuu ku jawaabay 93 bishii 14 sanadkii 1993 markuu halkaa maraayo qoladii diwaan gelinaysay waxay ku wareereen bisha laga helo 93 maalmood iyo sanadka laga helo 14 bilood xaalada yaaba asagay taariikhda kala ma naqday arriyadaha duruufa adduunka kala ma keene adduunyadu waxay ku wareertaa baasaboorka Soomaalida sababtoo ah qof kasto Soomaali ah waxa uu dhashay bisha January sanad hebel dib mugil loo baarana waxa caadatan dadkaanu inay wareersan yihiin oo dhamaan toray ko qaxaya ay dhasheen qof maalinta uu dhashay iyo bisha uu dhashay yaqaan ay uusan ku jirin ba ka kadibna bishaas dana ayaa loo wada hariiqay warkuwaan dadka soo qaxay iyo baasaboorada la yaabaya iyagu ma qaxaan miyaysan qoryo lahayn war dhibaatadii mahadhooyinka waa badan yihiin nin Soomaali ah oo Jarmalka taariikh nololeedkiisa looga wareysanay ayaa wuxuu yiri waxaan dhashay abaartii jiitama aabahayna wuxuu dhintay abaartii daba dheer waxaan guursaday dagaalkii 77 Soomaaliya waxaan ka soo baxay dagaalkii 4 biloodkii Muqdisho waxaan dib ugu laabtay oo booqasho ku tagay dagaalkii maxakiimta iyo hoggaamiye kooxeedyada waxaan ka soo laabtay dagaalkii Itoobiya Muqdisho looga saaray kadibna waxaan mar kale Soomaaliya dib ugu laabtay qarxii soobe kadibna wariyihii wareysanaya inta la yaabay wuxuu yiri waliga taariikhdaadu wax aan abaar iyo dagaal ahayn noloshaadu ma soo marin miya war dagaal iyo abaar badan buu ka tagay waliba sidaas oo ay tahay war lankaasina wal badan ku tabay mayba koogaada saana agabararkii buushu halkan buuti bama ka darna wareerka waqtiga keenay ya deegi jari war madayo wixii aan jabso maray shixiyaan ka daadacay ama chaa wariri rabwaan kale la wuxuu yiri waligeeyba waan jiray jabintu dhacayee ama ooda soo jabe ama buura soo jiir dhaxan bala u joogey waligeeyba meel lagu jabaan jiqil la weynaa soo maaha war jiilalku ima karo iyo jiicadaadku ye jaalam qalam
qalam jaram jacayl ku ye soo ka jiiday ila koray sharkada calkayga luulay ugu jacadal jooga aryadaas magay abdullahi waxa uu yiri oo qabso ku qaadi maysida qarbadan ka samaystay qil qabso ku qaadi maysida qarbadan ka samaystay qil ma lo dhasha wadani ma sawala iska dhigi kara wadani ma lo dhasha isiba laysa dhigi kara wadani war kala maanay cala madaxweyne xasan sheekh oo ka hadlayay calansaarka 26 juun wuxuu yiri Soomaaliya kiyaawii qabiilka lagu furfuray uma baahna laakiin maanta kiyaawo qaran oo lagu xirxiray u baahan tahay yaa tolahay niirina xikmad kale u waayay waxa la raadinayaana tolima maahan waa qarannimo war madaxweyne xasan sheekh waxa kale uu yiri caawa waa habeenkii magaalada Hargeysa laga taagay calanka Soomaaliya Soomaaliland waxaan u baahanahay inay xogaysatay inay burburto uma baahna qilaafaadka ka dhax jirana inay xallisaan ka rabna mana ixtiraaf aya markaa war kala maanay war ma haysaanin madaxweyne musabbixi waxa la hadlayay goortii madaxweyne xasan hadlayay malaha way sogaayna wuxuu yiri Soomaaliland magaalada Lascaanood ka biximayso sabab ay uga baxdana ma jirto wayna ka difaacaysa cid ka soo dulmi ku soo gashay marka booya labadooda inay soo geeyeen soolka kama cada war bashiir dheera war ma haysiide wasiirka arrimaha gudaha Puntland juha waxa uu yiri Soomaali inteeda kale waxaan uga fiicnayn isma wixii qilaaf soo dhex gala xalayay ilaahay haddana dhibaatada garow ka jirta way ka aamuseen indhahayna ka daawanayaan waxba kama qaban rag is hayeen wax kale lahaana waa diideen marka halkaa waxa iga soo baxay juuxa inuu la jeedo hadda Soomaaliyan la midnahay marka awd hooyadii federaalku war hooyo caruurteedii ku caasiday inay cabataa waa garayadna male warba wajaha malaqooda macalad ku siibanahayay wadayo budlaan ku dayo sidee dawladdeedu tahay mallo dhasha wada misawa la iska digi kara wadani walo dhaayseeba la iska digi kara wadani war kala maanay war ma haysiine madaxweynaha kiya William Ruto wuxuu yiri Muuse Fenta miyaa uu ka xanaaqay war kaayaantii buula mareer ku qarxay anaga iska la dhahayay miyaa u dhageystay boo ma ku qabsan ku qadan maysid ba war qabsasho way dhaafto waa ku habso war warkaana dhex gelinina William Ruto wuxuu yiri ciidankeena safka hore ka bixmaayaan Soomaaliyeena ka tagmaayaan sababtu aragixisada wali waa joogtaa war horta wali aan bax yiri war war ma haysan wala weyne aragixisada ku yaa way joogtaa war waaqlo makeeya Soomaaliland aqoonsatay war raylo dhinga mar hore been u sheegay war haday been hayd hadda maxuu faysan loo keenay marka anaga war madaxweyne hore Abdullahi Cabdulla Gaas waxa uu yiri wax Soomaaliland la yiraahdo ma jiraan waa saqiirtay now hadda ma budlan ba jirtaa war xitaa hiiray sid baa lagu dhawaaqay war horta Cali Jeytay madaxweynaha uu leeyahay waa la ii doortay yaa u doortay war waxa ay ugu dareen Cali Jeytay saw khudbayhaaya waxa uu yiri shalay ayadoo waraaq caata laygu magacaabay ayaan shabaab dharbaaxyo kulul ku dhiftay maanta aad madaxweyne ii doorateen shabaab dhulkan ku masaxaya waana aad ogtihi yaa hor fadhiyo la hadlay eebo ama kiila doornaya marqaati ka ahay warwarkaa dhex gelinina dadka hor fadhiya waxay dhahaan saabka ma ku dareen war idinka ma fahmine siyaasigi istaagaba Soomaalida waa saabiyan oo baashu ma saar baan lamayo warabo axmed eeran oo habeen dhawaad waxaan ka maqlay ninka soo afrikaana wanaagka duu sameeyo asaga baabiya hadana marka cala jeeyta waxaan kula talin lahaa dagaalka shabaab sumcada ku yeelatay aduu hadda baabiin war ninka soo dareen loo umada u damqada oo dibin daabiyada ka ilaasha oo dooda micna darada iyo isku dirka ka daaya waxaan dhahayna waxa naga dardaarana ducadu ma noqote doogiyo dariiqadu qoraxduna dallaalimo dadku aabahayo deeqow hooyadan qay war kala maanay dadka qaylaad ku waasheene bari waa 9 bisha carafo bulshaduna inta badan waa sooman tahay kala maan laftirkeeduna waa sooman tahay waxa ku xigaana waa ciidi marka bulshadeena Soomaaliyeed waxaan ogeysiinaynaa bacda ciidan noo ballan adeey beera boo wadac wadac ayaa kala maan meed soo wada war bashiir wadaan fahmina waxa lagu yiri marxab marxab ya ciidul udhiya war ma xoolan qalaya buu yiri war bari waa soona lagu yiri ciidana waa seed dambe war ma ka sumaynado qala aryaadaha idin koor la daalin ma loo dhasha wadani ma sawala iska dhigi kara wadani waa loo dhashay